maanta insha allah waxaan furmaya tababar amba aqoon-iswaydaarsi hadda wixii la yiraahdo oo sida la tilmaamay ku saabsan arrimaha hoggaanka ama maamulka waxba wixii la yiraahdo waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay israadeen inka wariyaalaad tihiin kamermaanaad tihiin maxaa hoggaan iyo maamul iyo leadership iyo xaggee idinka soo geli karaan in la isweydiiya laga yaabaa waxaa ogaatiin laakiin dadka saxaafadda ka shaqeeyo waxaa laga yaabaa inta ugu badan oo saxaafad ka shaqeysa ama saxaafad magac ku yeelata inaysan soo baranba saxaafad waxaa laga yaabaa dadka adduunka ugu magaca dheer oo wariyaasha adduunyada ugu waaweyn oo ugu magaca dheer oo aadka lagu yaqaano waxaa laga yaabaa inaysan kasoo bixinba cilmiga saxaafad inaysan soo baran anaa takhasuskooda inuusan ahayn ee ay soo barteen amba dhaktarnimo amba ay soo barteen injineer amba ay soo barteen administration amba ay siyaasad soo barteen ama calaaqaad soo marteen kadibna ay noqdeen wariye marka annaga hawsha aan ka shaqaynayno waxay leedahay jawaanib kala duwan dhinacyo kala duwana badan ay leedahay waxaan ognahay dad wariyaal halkan ka ahaay jiray oo halkan soo maray inay dowladda soomaaliya xeel waaweyn ka qabteen hadda yuusuf garaad nin wariyaha u ahaay oo raadi muqdis kasoo shaqa bilaaba b b c ka shaqaynaaye 20 sano wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya u noqdo waxaa laga yaabaa inuusan soo baranaana dhici karta arrima calaaqaadka arrimaha dibadda a dhici karta waanan ogeyn takhasuskiisa ana waxaan ka wadaa adoo wariye ah berri waxaad noqon kartaa wasiirka arrimaha dibadda adoo wariyaha waxaad noqon kartaa madaxweyne adoo wariyaha waxaad noqon kartaa wasiirka kaashaandhigga adoo wariye adoo cameramaan ama editna waxaad noqon kartaa agaasimo guud wax ku diidaa ma laha ama xataa marka laga yimaado sida hadda nagaad ee tilmaantay xafiiskaaga ama haddaad wariye tahay barnaamijka aada maamushid amba news roomkan oo kale hadda shamaarka uu mas-uulka ka yahay inaad hoggaan fiican u noqoto inaad maamulo fiican u noqoto inaad qof kamermaanka iyo wariyaha iyo editinka iyo dadka isla socdaan aad kala maamuli karto ama kala hagi karto ama wax kaasoo dhan waaloba marka cilmi qofka wariyaha uusan u baahnayn ma jirto cilmi kasto sidii qof bini aadan oo kastan u baahannahay aqoontana isdhaafsiga ku timaadaayo adiguna waxbaad bixinaysaa macalinkuna waxbuu bixinayaa meeshaan ma ahan meel manhaj la soo dejiyey laysku baraayo laysku imtixaanayo detail dhammaystiran lagaa rabo ma ahna waxaa waaye adugu maxaa haysaa annaguna maxaan haynaa waayo macalinku sida uu leeyahay marka aan ka faa'iidaysanno wasaaraddu waxay ku jirtaa runtii sida wasiirka uu tilmaamay 3 bilood hadda waxaa noo dhammaatay July waxaa dhammaaday 3 tababar oo mid ka mid ah uu soo gaariyey August 5-20 waxay soo qaateen 5-20 qofood waxay soo qaateen tababar la xiriira editingka iyo graphicska iyo waxa la xiriira bil muddo bil ah sida dad ka qayb gala laga yaaba inay ku jiraan halkan waxaa kusoo dhammaaday tababar kale oo bilowda 12-kii bishii July oo hore ee 9-kii bishan soo dhammaaday oo isagana bil socday tababar kale oo xagga la xiriira xiriirinta raadiyaha isagana bisha hore dhexdeed u dhacay July August September waxaan rabnaa inaan gaarno tababaradii ugu badnaa sanadkan ay dhacaan ayaa qorshahooda uu yahay mid kale bilaaban doona dowla ilaad wiigka soo socda oo isaguna ku saabsan ay qaadan doonaan dadka barnaamijyada soo saara iyo muuqaalada loogu talagalay social media habka ugu wanaagsan oo loo soo saari karo iyo barnaamij TV-ga iyo raadiyaha sida loo soo saari karo waa ka qayb geli doonaan ilaa 20 qofood oo isugu jirta barnaamij soo saarayaal iyo cameramaano 3 bilood marka waxaan rabnaa inaan gaarno
target keenu wuxuu yahay 150 ilaa 200 shaqaale ah oo ka tirsan warbaahinta inay inaan gaarno oo aan u helno tababar oo labadii hadda la soo dhaafay taqriiban bilbilay socdeen waxa ka faa'iideystay ilaa 35 qof 40 qof 45 qof ka faa'iideystay taa 3 tababar oo dhamaatay maanta waxa laga yaabaa in dadkan ay tir kale todo noqon doonaan 20 kalena waxay bilaaban doonaan insha Allah weekan oo hadana soo haya marka qof kasta waxaan rabaa inuu gacan ugu siiyo tababarka waxa ugu fiican gacanta ugu fiicanna si karto waxa marka wax lagu soo diyaariyo oo macallin lagu keeno oo cilmi lagu soo qaado inaad timaadid aqaligaaga iyo maskaxdaadana aan noo furtid aqaligaaga ma rabo wax kale lagama rabo inaad timaadida soo xadirtid maskaxdaada iyo dhegahaaga aqligaagana aad furtid kana qayb qaadatid wax ku kordhisi dadka walaalaha ah macallinka ku kordhi ardayda kula joogta ku kordhi sanadkan bilowgiis waxay ogeedeen tababar sanad kore dhammaadkiisa tababar waxaanu keenay macallimiin ka socda macadka Aljazeera oo ah macad aad u ballaaran oo macallimiin khibrad aad u sare leh ay joogaan laba tababar waxay qabteen oo shan maalmood ah shanti maalmood oo kasta tababarka ay qabteen qofki halkan ka baxa ee dooxa taga ee macadkaas taga $5,000 oo ku bixinaya qarashka aysan ku jirin tikidkii aysan ku jirin hoteelkii halkan xarunta macallimiinta aan keenay dadka qaar kama faa'iideysan aan ku qornay casharadaas marka taas waa dardaaran iyo guubaabo waa ogahay inaan dad shaqooyin badan ku qoran oo dadaal badan sameeyo waqti badan geliyo warbaahinta inaad tihiin laakiin haddana mar kasta waxaan u baahanahay guubaabo mar kasta waxaan u baahanahay inaan isdhiirigelino mar kasta waxaan u baahanahay inaan dardaaranno dadka lagu qoray tababarkan marka waxaan rabnaa saacadaha lagu ballamo inay kasoo qayb galaan oo yimaadaan yaan laga maqnaanin fadlan imaada oo codsi sharmaarkana waxaan rabnaa inaan isagana ka codsano sharmaarka dadka listigooda maalin kasta dadka casharada intay socdaan xaadirintii iyo dadka maqnaashahooda iyo dadka cudurdaar leh iyo qofka cudurdaar lahayn adaa laga rabaa warbixintooda maalin kasta inaad soo gudbisid aada iyo aada u mahadsan tihiin ka faa'iideysi wacan hogaamiyaal waxaan idin rajaynaa wanaagsan qofku waa hogaamiye naftaada waxaa laga rabaa inaad hogaamiso qoys iyo reer hadda leedahay inaad hoggaan u noqoto laga rabaa wanaagsan oo jid wanaagsan ku hogaamiso haddii aad tahay madax qayb waxaa laga rabaa hoggaan wanaagsan haddii aad tahay barnaamij soo saare iyo TV waxaa laga rabaa hoggaan wanaagsan waxaa la yiraahdaa wariyaashu waa macallimiinta bulshada waxa marka aan bulshada gaarsiinayno inay noqdaan wax cilmi ku dhisan oo aysan mala awaalka ahayn mala awaal iyo qiyaas inaysan ahayn inaan bulshadan u diyaarino horumarka aan u sheegno u diyaarino gacan ku siinno wax ku kordhinno macallin u noqono hoggaaminaan la karaa